السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تخاليا سنه هذا ميل اربع جوتين صدرك فيديو كان وانا عيلو هرانا وهذا ارمي محتاجنا سوشيال ميديا هذا وحا ابديت سو نقدي ارين كليته ابيس علي بافو او لا شيء انه يحيى نين او مغيص ان لا حرم معنا ابيس علي بافو انت انا برنامج جول جرام حروا ان شير اوت سمي جبر ولا شيء ده اي وا جبر سوماليات او يوتيوبر امغيص وحالها لكي بيبي اوفيشال الله جنان كاس اصحابته لو يا لكي بيبي اوفيشال حال سو دبي جبنا وا جبر ولا شيء نعم مركو حن لا يحيى عيلو الى فديه غربكي فديو هي عيلو سو دو ودوالي لاف ادم ما سنت اصحابته وا سو دبي نعم ملك ستادون كجبتان المقال كان دو الى هذا وحو كل فاقه ام ودل صعده مقالكي كسي هوري ان كغا هدلني ارنتي ابي سعد بافو سأوتيهين مالمهان وحا السوشيال ميديا انا سوخ كجرتي ان ابي سعد بافو لويسن يحي انا بافيان تيمكي ولا شقينا دردر ميديا لا اي ميشو كودن بيو وحانا صائف لحي انتاس كدب ان اويس كلابتن رشي سي هوري هاي درايسكي ها درايسكي ايو ماليه سي هوري ان لو سو اركي ولي ومقال ير سوشيال ميديا انت لو سو دولك ناي نحاسي جرتي او هدانا ديبك سو بحدي ان لي اويس حبسي على بيجي مدام او قنع واي او ديب او قلابتي نوشي هوري وحانا حبسي لو ديجي اما لو حيري سي او خان علي نوكره سبحان الله خريه ليري كدب هدا وحاتايان او صباح المركا اويس او مكره دردور كسو مقدي شيغينا وحيابي كلفي انو نوشيرو كلابتو وحيالي او كعروداي سو كله يو وخي كدح دحا اسغا اي حسنتو ادو الهرا المركا اريما سان كال دونا يو سيدا انوارغنو ان اويس او كلابتو نوشي هورا وخي دحاي يو waxyaalo badan haddii ila hareer waxaan leenahay soo dhawaada marka waa dhownahay ana idna wada dhow horta arinta aweys Cali Baafu waxay ahayd arin aad iyo aad loogu wareersanaay nin walba xushiyay nin walba xusu quray laakiin dad qaar waxay dhahayn aweys Cali Baafu xabsi ayaa galiyay laakiin aweys Cali Baafu xabsi ma galin oo waxaan tagay degmada Xamar Jajab waxaan la kulmay gudoomiyaha magaciisa Xamar Jajab marka la kulmo gudoomiyaha ka bacda waxaan u sheegay doodar wato xabashadeeda oo gudbiyay waxyaabo oo ka cabanay waxa waxyaalo ka cabanay waxa kamid ah wuxuu dhahay horta aniga laba bil mushaar ma qaadanin laba bil mushaar ma qaadanin ma fahmino meeshan wax dhaqaale ay kuma haysanin aniga xasuus toobna waxaan ku balanay in mushaarkayga isiinaayo oo hadhuuna naag ay ku daraayo aan ku balanay ma fahmino marka aniga naagti la igu ma darin laba bil mushaar ma qaadanin kabaad waxaan sameeyay marka suuxilaha boonay anigana waa soo baxay gudoomiyaha waxa uu dhahay xasuusto boonin walaalkaaga ah ee shalay ku soo garab taagnay maanta ku soo garab qabtay oo maanta garabkaaga taagan waxa sad weeba dhaceenay sidee dhaceen mulbahay oo sidee wax yar rabay marka kulay gudoomiyaha waxa uu aan gaareen in Abees Cali Baafu oo naag lagu daray ana marka aan fiiri waxa uu Abees Cali Baafu waxa uu xaqeeliyay asoo roro naag leeyahay waasan walus macna naag leemiyaas day nolol waxa waa qof walba u baahan ha ma yaa wax albaab waad wax u dareemay nolosha macantiisu u dareemay si macan badan taa waxaan dheela laakiin ugu yaraan aweys albaafu iyo xastoobar waa inaan laba rekero aweys hadii in balama oo laga qaaday loo oofin waayay oo ama mushaarad uu meesha ku lahaa oo uu heli waayay waxa waa laga fiicnaa in uu derbi dib ugu laabto oo hadana caakool uu dib u qabsado asna kulay sheydaanka ku qaaday soo sheegay oo hadana uu ku soo laabtay wax laga fiican yahay ahayd inay dhacdo ma fiicneen ma ahayn xastoobna asna waxaan dhihi lahaa waxaan waxaaba lagu xalin karaa si hoosaad iyo social media la dhihin mushaarkiisa saasaha idoon la dhihin abaysa intaas xagga kuma qan abaysa inta laga leeyahay aan hal midan qabaa ilo ah wal xalin karaa hal midan qabaa horta aan waxaan u arkaa waxaan fiisrays sababtoo ah ninkaan markuu nusdo kale to oo meesh u noqdo waxaa la rabaa adoon video soo duwan si aan macnaha dadku u arkin in ninkii oo noqdo waxa lagu fahmi karaa in ninka xooliisa cunu jirti hal lagu fahmi karaa ma fahmino حسن طب وفو هذا الفيديو بس كسر دوني كوا بحب ما يجي زوج نقد سام واي كم واي كم فكرين وح عوس إيمان لهاي إيو
wixii soo gaar lahaa ma ka fikirin, ma fahmno. Waa iska baxay wixii video isku sheegay, waxaa la rabay isonta bixin oo andha video duwan inuu baxo too abe iskala soo hadlo niyo abe soo saan waaye kaba waaye xataa marka la heshiiyey kadib aha la soo bandhigay kabacdi saani wax u dhaceen nagana waa nagi qaranay saas wax u jiraan. Adoo og inaan leedahay cudow badan oo dad badan hadan oo youtube lee oo reaction kaasoo bixinayaan marka abes albaafu horta markii la dhaho arrinta nolol bedelo kale markii la dhaho abes oo kaleeto horta noloshu waa laga bedelay. Waxaa horta indhaha la iska tir aan ahayn in aways noloshiisa maasha allah ay wax badan iska bedeleen. Waxaa stop ama dad kale waxa u qabtaan ama isaga waxa u qabto ugu yaraan waa waddadii loo soo maray in aways wax noloshiisa isbedelaan. Aways marka xastoob wax badan u qabtay mushahar ama wax labo bil iyo bil uu heli waayey darteed in uu nolosha hore sagoo kalena jiraan cilo waa laga yaabaa markaas wixii muhiima oo la sheegi karo leela sheegi wixii jira horta ilaaha og laakiin inta la sheegay mana macquulna ila ma ahaan in qof dhan oo aada ogtahay in noloshaada uu wax u qabtay walaakiin markuu kugu qabtay macnaha ma isdhahaysid adiga mushaar uu kusii waa darteed ugu tar mushaar wax ka weyn oo qofkan kusiiyey oo noloshaada uu ka qabtay. Haddii ay dhacday xitaa oo asna ay si kale in wax kale uu sameeyaa ka fiicnaanaya ama waddada hadda uu maray in uu dad maamula ama mas-uuliyiin ama qof arrinta uu hordhigi karo saas loo xaliyo aways laftirkiisa meeshuu kaga laaban lahaa noloshiis hore because of shalay noloshaas ku jira maanta uu kasoo baxay sumcad iyo sharaf iyo magac uu sameeyey intiiba way dilmayaan marka meesha uu ku laabto wixii doonaa sababaa intiiba way dilmayaan marka magaciisa inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa fiicnaan lahayd xastoobna asna waxaan dhihi lahaa arrinta si hoosaa loo xaliyo. Haa an kule waxaan dhihi lahaa horta ani ahaan hadda waxaa loogu cabduguleeyey haddii oo mar kale oo noqdo in dhaqan celin lagu heshiiyey macnaha haa lagu heshiiyey macnaha in xabsi la geeyey xabsi la geeyey oo dhaqan celin la geeyey dhaqan celin waxaa la rabaa marka horeba la geeyo laakiin xasuntoob isagii markiisa uga horeysay ma ahaynu dhaqan celin geeyo sidaa dadka rusheen youtube kala jira oo dhahayo qofka markaa kasoo bixinayso kale meel kuliisiyaal oo kale way adag tahay si uu meeshaas ugu maqnaado wuxuu dhahay qof la arkiisa oo dhahay shiishad nyaanyo loo caweya waxay ku tahay wax adag inuu iska dhaaf maskaxda la qabsanayso waxaan hadduu mar maskaxda la qabsado dhibaato waxaan la iska dhaafi karin ma jirto haddii ay kasoo go'do niyadda in layska dhaafqofka hadduu arko in tii nolosha shal uu ku jiray nolol qurux badan oo hays hadda aways albaafuaways albaafu intii yareed ama sida maalmihii yaraa oo hadda uu bahasha uu ku laabtay iyo meeshii muuqaalkiisa iyo waxaa isku fiirisaa markii nolosha hor uu kasoo baxay ee durdur ka shaqeynaya muuqaalkiisa waa laba muuqaal oo kala duwan wax yar uu meesha joogo waxaa ka qurux badan maalin uu meeshan joogo oo noloshiisa caadiga ay tahay marka wax aan la joojin karin ama layska dayn karin ama laga go'i karin ma jirto horta waxaan dhihi lahaa laga go'i karin ma jirto qof walba oo wax isticmaala wax walba oo la isticmaalo waa laga go'i karaa laakiin ugu horeyn waxay u baahan tahay qofka niyaddiisa inay ka timaado noloshana meesha markaas uu taagan yahay meel uu qanacsan yahay ee tahay qofka haddii nafsadiisa ay qanaaca haysato oo qanacsan tahay oo niyaddiisa ay degan tahay ee kasoo go'do in waxaas uu joojiyo waa joojinaa qof nolosha jecel ma jiro inuu derbi jiifto oo kool ku dhuuqo haddii uu haysto meel uu ku noolaaday iyo nolol qurux badan bataatan qof laabanayo ama jecleysanayo ama isdhahayo ma joojin kartid ma jirto horta aniga waxaan leeyahay xasatoo baxaa saxiibkii baaqa ugu jiraa horta waxaa laga fiican yahay qof keliya in macnaha markaad danka leedahay inaa wacdid oo kabacid ka dhaafto markaad danka lehayn aa wicin waxaan arkay abeys madaxii oo kaleeto daraad waxaan ku arkay suuq boocle waxaan la sheegay inuu abeys madaxii isbitaal ku jiro horta isbitaalku waa la geeyey laakiin wax badan kuma jirin wuuna kasoo baxay abeys isla markiina wuxuu ku noqday meeshiis uu joogi jiray ishorna wuxuu u shaacay inuu abeys yahay hadda kabacdi tiam durdurmeedii inuu ka tirsan yahay oo shaqaalaha durdurmeedii ka mid yahay oo mishaar oo qaadan doodo qof mishaar qaadanaya maxaa kulifin uu ku noqdo meeshiisa hore oo joogi jiray oo ka dabarsan jiray maxaa kulifin uu ku noqonaya marka waxaan leeyahay taasna kuley su-aal iyadana baahan waa dadkina ogaadaan waxaana dhihi lahay xasantoobo weligaa danaysanimaiska dhaan saaxiibkii dhowr maraa arkay qofka markaa danka leedahay
ام كليه دارت خوفك انه فيز لي خوفك ما انت بدل اي دواء عادي بروح اقصون هنا لكن هذا هو ده خوفك فيز لي مقصون هنا بينك حالتك غواي مركو حالنا اصحاب تنك ما سنتي انت ذا جودي نو بحسين هيدلك نو بحسين اي حالات الحكايه انت اوس او سو لابتي سو لابتي او مليري حاله بلان قال ان قبل لي يغوريو ناتا ذا دياري تاولي ما شاء الله وافي عمواي waxaan leenahay markaan balyo abees guurkiisa kale ilaaha u barakeeyo kiiso degdeg allah ka dhigo qof bin aadan kara hadii sanad laba sano gacanta lagu hayo waxa fiicnaan lahayd in qofka nolol xurra loogu dhigo oo qof wax qabsan kara laga dhigo aan laga dhigin qof qof suuga taasaan ku dari lahaa qof qof suuga intaan laga dhigin oo abees uu noqdo qof noosh isaga wax ka qaban karo okay marka ma sidii asxaabta gabagabada barnaamijkan joognaa intaas aan rabnay inaan ka hadalno aan idin la wadaagno iyo xaaladda meesha imareyso arrintii abays cali baafu iyo ka tegitaankii iyo kulaabashadii noloshii hore idinkana waa idinkaga mahadcelinaynaa tan iyo muuqaalka muuqaalka xiga waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo ilaala allah.